kala weydiiyay ninkan maxaa lagu haystaa. Markaasaa la yiri 200 oo shilin oo kiyo maniya bas laga rabaa. Waxay dhahnaa 200 haystee, haddaan 100 siiyo 100ka kale aanaa isku ilaalinaya ee malandaynaya. Haahu 100kii laga qaaday janankii waladii, waa ninkii jananka ahay, gubernatooraha noo ahay. Nin askariga wuxuu ku beecinaya 200 shilin 200 oo kiyo maniya. Halkaas waa ka dhaqaaqo, waxaan tagay Dubai. Ninkii aramoorka iga qaaday oo igeeyey guriga la seexdo, nin uu la hadlay wuxuu yidhi boos bannaan ma haystid. Markaasuu yidhi waxa bannaan meel kora. Anigu marka meel kora ma fahmo. Guriga la igeeyey 4 sariirood oo ku xalana oo kaleeta, oo 4 nin kor jiifto 4 nin hoos jiifto aa la igeeyey. Waxa la yidhi walikaan waa culus yaho kor ma fuuli karee, hoosaa la gelinayaa 150 waa inuu dhiibaa meesha dadka kale 100ka dhiibaan. Waayaha la yiri dantaaba keentay 100kaygan dhiibtay iyo 50kaygii subaxii waa hadduu mariya aniga basaa soo toosay iyo gabdhi. Gurigu 2 qolow ka kooban yahay iyo jiko, jikada iyo 1 qol waxa degan gabdho, qolka kaleetana 8 qofood oo rag ah. Subaxii waagu markuu baryaan aniga iyo gabdhihii soo toosnay, war wiilasha kale maxaa ku dhacay? Wiilasha kale 5-6 saac ay soo kacaano, habeenkii ay jawaanay xirxiraan, maalintiina waa jifa. Habeenkii markii la gaaray oo subaxii waagu hadduu baryaan soo habeenkii la gaaray dadkii wada seexday, gabadhaa nagu soo hartay oo meesha fadhisay. Markaasaa yidhi adeer ma seexatay adigu? Markaasay tiri maya anigu jiif ma lihiyo, gabar beri shaqo tagaysa aan booskaada seexan rabaa subax. Maana jiifata maas. Halkaas waa ka tegay Maraykanka. Mar alla markaan Maraykan tegay aalay dadka cusubo warshad hilibka qashaq ay horta ka soo shaqeeyaan, kadib ay magaalada ku soo noqdeen. Todoba maalmood oo rotation la furay. Markaan rotation-kii dhamaystay wax la geeyay halkii warshadu ku tiil irideeda, qofkii iga hor yimid oo igu horreeyo arkay nin Soomaaliya abukaata ahay oo maxkamadda badbaadada lawyer ka ahaa jiray oo 2 midiyood iyo soofa wata oo meesha ay ugu jiraan ayaa iga hor yimid. Adeer adu maxaa qabanaysaan? Maxaa qabanaysa? Maxay tahay hilibka qalaya? Aniga markaan gudaha galay la yiri adiga iyo 2 Soodaan oo xoog aad leedihiin midiyaha laydiga dhiibi maaha, meel ka sarraysa laydi geyn. Ajalada hilibka sida la yiri mara ay istaag noqotaa, halka kartoonna waxa ku jira 70 kiilo, 400 oo kartoona 1 minute dejinaysaan, ajaladu markay toostana waa ku celinaysaa. Sidaan maalintoona stiil u lahaa anigoo maalintii qoraxu markuu dhacay saasaa u socdo sidaa uu istaagi karay arrinta ka soo baxay. Bishu markay dhammaataa waxaa la yidhi $1,300 aad shaqaysatay, congratulation, dadku ugu horreeya oo lacagta helaabata 500 ilmahaygaa cunay, 200 iyo 300 anaa transport ka dhigtay, 900 qofood oo mid maalin shahaadi siiyey iyo mid maalin meel iga bixiyey iyo mid maalin waxii taagay iyo mid qaraabanaha i soo wacay, waxay ka wada sinaayeen mar kasta ay hadalka dhammaystaan aniga maanta keliyaa ku soo waca, weligay dadba soo wacay. War 100 ay hartay 100 deeqa waa ka soo laabtay xamaraanay meday. Waxaan joogaa 8-7 sanaan joogaa ma bixin. Wiilasha dhalinyarada mid walba wuxuu yiraahdaa adeer goor maad noqonaysad Maraykan ku noqonay, anigana waxaa igu taal inaan baadiye sii aado oo xaggaa usii socdo. Waxaa ku soo qatimaya dadku marka ugu horeysa waa inay horta wadaniyad yeeshaan, aaminaan dalkooda, ama foora kasa ka shaqaystaan ama qaab kale ha u shaqaystaan,
waa in aad leedahay waxaad cunaysood raadinaysa wax ka weyn waa birjiibiyada adiga laftaada ka weyn waxa kaloo ka weyn dhulkaaga wallaahi ina nin dhulkiisa ka taga ula faa'iido keeni hal kelmadaa ku soo qatimaya nin adeerkeeya aa waagii guulwadahu soo baxay aa guulwada loo qoray waxaa la yidhi qof kasta oo qaldamo ama xoolo ama dad waa ganaaxiisa maalintii dambe u baxay beertiisa u tagay beertii bannaankeedaa soo jooga wuxuu arkay rati ku jira beerta waa fiiriyey ratiga markauu beerta ugu tagay dhacay uu soo geli waxau keenay meeshii lagu ganaaxay ratigaasaa iska leh beertana asaa iska leh laakiin waxaa la yidhi wixii qaldaboona ganaax maalmahan waxaan maqlay nin soomaali kenyaana oo anigu soomaaliyaan ahay badda soomaaliyana kenyaale waraalmiina ma iska aamuso uu yidhahda anigu kenyaanaan ahay waa adeerkay ratigiisii ganaaxoo kale hada u maadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu